sideedii magaalo ee biyaha ka hoos maray ee ugu mucjisada badnaa. Waxaa ugu horreysa Port Royal oo ku taallay dalka Jamaica, waxay ahaan jirtay magaalooyinkii ugu caansanaa dunida, iyadoo gabaad ama hoy u ahayd tuugtii ugu caansanayd ee waqtigaasi dunida ka jirtay. Sannadkii 1692, waxaa jasiiraddaasi ku dhacay dhulgariir gaadhayay 7.5 qiyaasta lagu cabiro dhulgariirada. Dhulgariirkaas oo kiciyey mawjado biyaha ku soo dhurbaaxayay jasiiradda, manay jirin cid ka badbaaday duufaankii dhulgariirku watay. Muddo waxaa jasiiraddaasi gacanta ku hayay boqortooyadii Isbaanishka oo u bixisay Hispaniola, waxayna magaaladaasi ka mid ahayd magaalooyinkii waxyaabaha xunxun laga caadaystay sida sinnada iyo tumashada. Qarnigii 17-aad waxay ahayd magaalo si weyn looga hadalhayo dunida. Magaalooyinka biyaha ka hoos maray waxayna ku taallay magaaladu dalkaasi Cuba. Sannadkii 2001, kambaniga ADC waxa uu baadhis cilmiyeed ku sameeyey markabkii laga lahaa dalkaasi Isbaanishka qaabkii uu u quusay, iyadoo la ogaaday in ay wax ka qaldanayeen qaabkii loo sameeyey qolofka markabka, iyada oo goobta uu markabkaasi ku quusayna ay ahayd saddexagalka Bermuda, isla goobtaasna waxaa laga helay magaaladii iyada iyo dadkeedaba la waayey ee Sankan. Waxay ahayd magaalo bilicdeeda oo kale aanay soo marin dunida. Waxay biyaha ka hooseysaa maanta 385 feet oo u dhiganta 120 mitir. Lake Titicaca oo ku taallay bartamaha labada dal ee Bolivia iyo Peru waxay ahayd magaalo caasimad u ahayd boqortooyadii Titicaca ee ka goosatay Mongolia, waana magaalo maanta biyaha badda ka hooseysa. Boqorkii ugu dambeeyey ee boqortooyadaasina waxa uu ahaa ninkii ay sida ilaaha oo kale ay u caabudi jireen dadkii ay boqortooyadaasi maamuli jirtay, ninkaas oo lagu magacaabi jiray Tikwi. Waxa uu ahaa shaqsi dagaalyahan ah oo qaabkiisa xukunku uu ahaa mid soo jiidasho leh, isaga oo dhammaan dadkii uu boqorka u ahaana ku amray in ay keligii caabudaan, isaga oo lahaa malaayiin ciidan oo difaaca, kuwa kalena ay shaqadooduba ay ahayd in ay baqdin geliyaan dadka. Ugu dambeynna Ilaahay ayaa tusay awooddiisa oo dhulka ka hoos mariyay boqorkii iyo magaaladiisiiba. Gulf of Cambay oo ku taallay dalkaasi Hindiya waxay ahayd 2001 markii maxadka badaha ee dalkaasi Hindiya ay inoo dahqaadeen in ay gudaha biyaha ay jiifto magaaladii la waayey ee Cambay, iyada oo 120 feetna ka hooseysa biyaha badda. 9500 oo sano ka hor markii la waayey magaaladaasi ayaa la helay lafo iyo dahab iyo dhammaanba qalabkii ay isticmaali jireen dadkii magaaladaasi ku noolaa. Waxaa 4500 oo sanona maamuli jirtay boqortooyadii caanka ahayd ee Mesopotamia, taariikhdii caanka ahaa ee George. Magaaladii ugu horreysay ee Alexandria ee faraacidii qadiimka ahayd 2000 sanadood ka hor waxay ahayd magaalo camiran, iyada oo gudaha baddana laga soo saaray sanamyo iyo ahraam tiro badan. Magaaladan ayaa waxaa qarqiyey duufaano dabaylo iyo biyo badan wata, iyada oo lagu muraysan yahay in ay magaaladani tahay tii uu Fircoon ka talin jiray, iyada oo saynisyahannada qaarkoodna ay ku siyaadkaysanayaan in ay magaaladani tahay tii uu Fircoon ka talin jiray. Buffalo Battery oo ku taala dalkaasi Greega ayaa 5000 sanadood ka hor biyaha ka hoos martay, iyada oo dadka Greeguna ay u yaqaanaan magaaladii Jinka, iyada oo magaaladaasina ay caan ku ahayd sixirka iyo faalka. Gudaha badda waxaa laga helay qoraallo dhiig ku qoran oo la aaminsan yahay in ay kaahinadii sixirku ay wax ku sixri jireen. Kadib dhulgariir iyo duufaano wada socda ayaa qirqiyey magaaladaasi. Lion City oo ku taallay dalkaasi China ayaa gebi ahaanba ka hoos martay biyaha. Dowladda China ayaa waxa ay waddaa mashaariic aan dadka guryaha ku jirin ee aan wax